joogtaan ku soo dhawaada warka telefishinka City Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Johor. Warka hadii uu baraali ka noqdo waxa idin la soo siin doontaa anigoo Xamda oo Qar Xasan Cabdiraal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo maanta xariga ka jaray saldhigga ciidan ay dowladda Turkiga ku yeelanayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku guuleystay in ciidamadii tirada badnaa ee ku sugnaa degmada Cadaado laga soo saaro. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Masar. Madaxweyne ku heenka dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu been abuur ku tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qayb ka tahay khilaafka iminka ka taagan degmada Cadaado ee xanuunta ku meelgaarku ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta hortaga golaha wasiirada maamulkaasi isla markaana warbixin siiyay wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland isagoo ka warbixiyay safaradii ku maray deegaano ka tirsan Jubbaland iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad warka City Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Johor ku daawan doontaan ee u diyaar garow warkii oo dhammaystiran. Mar kale anigoo Xamda Uukar Xasan ayaa idinla soo siinaysaa.